xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa waxa uu garoonka diyaaladaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay masuuliyiin qurbajoog oo ka tirsan xisbiga kuwaasi oo dalka u yimid inay ka qayb qaataan ololaha doorashada ee haatan soconaya waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay xubno ka mid ah xisbiga mucaaridka ee wadani iyagoo soo dhaweeyay xubnahan ee qurbajoogta dhammaan waxaan salaamayaa dadka qurbajooga meel kasta ay joogaan iyagoo ah kaalin buuxda ka qaata xisbiga oo aan laga maarmi karin soo dhaweyntana soo dhaweynaynana waa iska calaamad yar oo aanu hoosta ka xariiqayno oo aanu leenahay un maaragtay sidii hawsha aad uga qabanayseen ee dabadda ayaanu aad iyo aada u qiraynaa ictiraafsannahay oo aanu aaminsannahay inaanay la'aantiin xisbigu halkaa u gaaday gaadi kareen maanta waa arbacaad tahay bishuna kow tahay waxaan soo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo nooga yimi qaaradda yurub hadday UK ahaan lahayd jermalka sweden finland denmark waxaan ku soo dhaweynaynaa niyad samer ku soo dhaweynaynaa soo dhawaadaanu leen waa dalkiina hooyo kolle waa xubnihii ugu sarreeyey ee ka yimaada qaaradda yurub oo guddoomiye ku-xigeenka qaaradda yurub baa imika maraya halkan oo hogaaminaya waxaana u yimaadeen un waa doorashada dhowaan dhici doonta qurbajoogta xisbiga wadani qaaradda yurub wiilal iyo gabdhaba waxaan ku soo dhaweynaynaa dalkii hooyo waxa weeye xilligan waa xilligii doorashada waxay u yimaadeen shaqo waxay ka mid yihiin muraaqibiinta waxaanaan uga mahadnaqaynaa xilligan ay yimaadeen ee loo baahnaa iyo shaqadii ka qabanayeen wadamadoodii ee ahayd dhaqaala ururinta cigaal international airport inooga soo degay iyagoo nabad qaba maalin walbana xubno mas-uuliyiin oo wadani ka soo degayaan aad baan idiin soo dhaweynaynaa hablahayaga madaalayaasha ah inamadayada dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa idinkoo qiimo sare ku leh xisbiga idinkoo qiimihiinna iyo cisigiinna iyo sharaftiinna mutaystay in laydinku soo dhaweeyo waxaan idin leen soo dhawaada sidoo kale xubno ku hadlayay magaca qurbajoogtani ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kana tirsan xisbiga wadani ayaa halkaasi ka hadlay waxaanay ka mahadnaqeen soo dhaweyntani loo sameeyey waa laba jeer bay maanta farxaday tahay waa markii koowaad ee muddo 300 sano ku dhadhow aan dalka imaado intuu dalku la magacbaxay Soomaaliland waa markii koowaad aan imaado marabaad ba farxaday too waxay tahay farxad inaan ka qayb galo doorashadan u tartamayo inaan shaqsiyan una aqaano waxaan yeelo mahadcelinayaa qoladan aan wada soconay aanu ka wada nimid dabadda oo iyaguna guutooyin ahaa guutooyin kalena way naga dambeeyaan qolada korneyladu malaha xagga guutooyinka ka yaqaaneen guutooyin kalena way naga dambeeyaan oo soo socda marka labada wax mahadle madaxda wadani iyo taageerayaashooda oo ilaa saaka halkaa noo taagnaa waxaa kaloo mahadle taageerayaasha ilaa saaka halkaa noo taagnaa waxa kale oo aan meeshan ka iclaaminaynaa anagu maadaama aanu nahay qurbijoogii jermani ee wadani hawshii aanu ka haynay waynoo soo gabagabowday maxamed faarax oo maaday wararka warbaahinta SBC Hargeysa.